بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برقة ونكسن داوديال كسو دوادا warka caalamka oo idinka imaanaya TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho qodobada doorkan ku daawan doontaan waxa kamid noqonaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xariga ka jiray xafiiska cabashooyinka bulshada ee la xiriira cadaaladda iyo talo bixinta sharciga Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xoojinayso mashaariicda dib u kabashada dalka maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu abuurayo waxbarasho lacag la'aan ah oo ka faa'iideysanayaan dadka danta yar intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaha sanad warkii oo fidsan Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xariga ka jiray xafiiska cabashooyinka bulshada iyo cadaaladda iyo talo bixinta sharciga sida ay ku waramayso wariyaheena Nasr Bashiir Cali si wax looga qabto cabashooyinka bulshada Soomaalida ee la xiriirta baahida ay u qabaan inay helaan garsoor hufan ayaa ah ujeedada loo hirgeliyay xafiisyadan oo ay ka shaqeyn doonaan sharci yaqaan kala duwan Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xariga ka jira labadan xafiis oo ka shaqeyn doona qabashada cabashada dadweynaha iyo talasiinta dhinaca sharciga ee arrimaha garsoorka Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa hirgelisay xafiisyadan muhiimka waa bulshada Soomaaliyeed mana jiri doonto lacag laga qaadayo shacabka loogu adeegayo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa tilmaamay in xafiisyadan ay yihiin qayb muhiim ah oo kamid ah qorshaha horumarinta cadaaladda wadanka ee dawladda Soomaaliya wasaaraddu inay xafiiska cabashooyinka dadweynaha furtay waa qayb kamid ah in cadaaladda wax laga qabto in qof walba oo dareemaya cadaalad xumo uu helo xafiis aan lacag ku kacayn oo inta la yimaado ay su'aalaha ay qabaan ama dhibka loo geystay ay u soo caban karaan cabashadaasuna ay u imaanayso dad sharciga wax ka yaqaan ugu dambeyntina wasiirka cadaaladda ay u imaanayso wasiirkuna uu keeni karo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa tallaabo weyn oo arrimaha cadaaladda laga qaaday وطلابوين كمية بلنقات كمدعوين وسمي هوليه كلنا عنكم مشغول صرنا هدي لا إله حفيزك الله طلنت الشرعية سيدا سنة سجنا واحد تاقف بالبو الصوماليات أو أباهن إن شرعي أما قانون لقلت عليه ها تقف كحرن أما تبكى له هيستا أما جوري لقى هيستا أما محكمة وحكمتي أو أباهن إن لقلت عليه قانون كاس iyadoo aan wax dhaqaalaha la weydiinayn inay wasaaradda cadaaladda iyadana ku kaalmayso wasaaradana uga mahad celinayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalahana waxaan uga mahad celinayaa dadaalka dheer ay iska saareen mas'uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ayaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre u soo gudbiyay 18 sharci oo wasaaraddu ay diyaarisay kadib markii ay wasaaradaha dawladda u soo gudbiyeen waxayna ka mid noqon doonaan sharciyada xukuumadda Soomaaliya horgeyn doonto baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa kale oo wasiirka cadaaladda iyo wasaaradda uga mahad celinayaa in anagoo ka duulayna ballanqaadkii madaxweynuhu ku horjeediyay baarlamaanka inaan soo dhameystirnay 18 ay soo dhameystireen 18 sharci 18 kaas sharcina ugu dambeyn bisha soo socota loo gudbin doono baarlamaanka hadii la yiraahdo xafiiskan oo xafiis ay dadka shacabka u soo gudbisan doonaan cabashooyinkooda ku aadan dhinaca cadaaladda ayaa fursad siinaya dad badan oo Soomaaliyeed oo tabanaya cadaalad darro hayeeshe xafiiskani waxa uu noqonayaa 27 sano kadib markii ugu horeysay oo la hirgeliyay waxaana qayb ka yahay qorshaha xukuumadda ee la xiriira horumarinta cadaaladuna ay tahay saldhigga aasaaska dawladnimada iyo sidoo kale horumarka bulshada Nasr Bashiir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay xoojinayso mashaariicda dib u kabashada dalka wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Cali Qalooco ayaa waxa uu sheegay in si wanaagsan loo maamulayo mashruuca SAF-ka ay dawladdu xoog saarayso horumarinta dhaqaalaha Bismillahir Rahmaanir Rahiim mashruucan SSF la yiraahdo waa mashruuc ay kor ka maamusho wasaaradda maaliyadda waxaana ku talagalkiisu uu yahay in gobolada dalka
wixii dhismooyin ah iyagu ay ugu muuqato inay muhiim tahay inuu maalgeliyo u dhiso. taas macnaheeda ma aha dhismo keliya, waxaa ku lifaaqan inuu kor u qaado awoodda maamul goboleedyada, inuu isagana kor u qaado. ta saddexaadna waxay tahay in uu shaqo abuur uu ka sameeyo gobolada dalka oo dhan. waxaa mashruucan uu mashaariicda kale kaga duwan yahay waxay tahay waa mashruuc maalgelintiisa iyo maamulkiisaba ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay isla wadaan, oo ma jirto hay-ad gacanta ku haysa, ma jirto, maadaama maamulkiisa oo dhan dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadu iyaga gacanta ay ku hayaan si wada tashi ah, si fikrad midaysan loogu fuliyo. waxaanu aad ugu faraxsanahay mashruucan inuu yahay mashruuc ka duwan mashaariicda kale, oo ah mashruuc abuurayo isku xirka dowladda dhexe, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay isla maamulaan ka fikrad ahaan kala mid isku mid ay ka yihiin, maamulkiisa iyo waxqabadkiisana wada tashi ay uga sameeyaan. waa dariiqa waxaan dhihi lahaa isku xira maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo dhexe. wuxuuna tusaale u yahay waxyaabaha fara badan ee ka dhaxeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo wuxuu u yahay tusaalahaas oo ah in ay si wada jir ah uga shaqaynayaan. xoogaha mararka qaarkood waxaa arkaysaa in dowlad goboleedyadu wax si u wadaan, dowladda dhexena si kale u wado, laakiin kan wuxuu abuurayaa in arrimaha noocaas oo mugdiga keeni kara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu tirtiro. waxaa ka shaqeeya dhalinyaro wada mutacalimiina aada loo soo tababaray yaqaan. mashruucu wuxuu leeyahay intaa ka sokow wakiilo oo gobol kastaba ama dowlad goboleedba wuxuu leeyahay qof u wakiila oo u fadhiya xarunta oo ilaaliya keliya dowlad goboleedkaas mashruuca ka fulaya inuu daba socdo. musharaxiinta xilka madaxweynaha ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa soo dhaweeyay maalmaha dib loo dhigay doorashada ka dhici doonta Hirshabelle. sida warbixinta warkaasi uu inoogu soo diray wariyaheena Cabdullaahi Muxdiin Codka. kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kusumaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. waxaana ka soo qayb galay guddiga doorashooyinka madaxweynenimada maamulka Hirshabelle iyadoo lagu taageeray go'aankii muddada dib u dhigista doorashada. musharax Cabdinaasir Shirwac Maxamed oo ku hadlay magaca musharaxiinta ayaa soo dhaweeyay go'aanka baarlamaanka ee ku aadan dib u dhigista doorashada. halkaan u fadhinay shir aan uga hadlaynaa arrimaha doorashada. murashaxiintii halkaan joogtayna waxay diyaar u yihiin ninkii ku guulaystaba iyo inta kaleba inay ka qayb qaataan sidii dhibaatooyinkaas ummadda looga badbaadi lahaa, annagoo ku midaysan kaashanayna mas-uuliyiinta kale, dowladda dhexe iyo cid kastoo gacan naga siinaysa. wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka Cabdullaahi Faarax Wehliye oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiintu ay soo dhaweynayso go'aanka xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. waxaan u nimid inaan u kuur galno halka ay marayso doorashada Hirshabelle. runtii waxaan kulan degdeg ah la qaadanay madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka ku-xigeenadiisa, guddiga doorashada. waxay warbixin naga siiyeen meesha ay wax marayaan, oo madaxweyne la isku raacsan yahay oo codka ku soo baxay baarlamaanka, dowladda dhexe iyo international community iyo cid walba oo lug ku leh ama maxaan ku rahdaa culays ku lehuna ay ku kalsoon yihiin oo ay taageerayaan inay ka soo baxdo. sidaasaan rajaynaynaa haddii alla yiraahdo. annaguna maanta waan noqon doonaa insha Allah, safarkeena uu noo dhamaaday. waxaan rajaynaynaa inaan idin soo laabanno maalinta doorashada haddii Ilaahay idmo, si aan goobjoog uga noqono sida doorashadu maalinta u dhacayso. wabillahi tawfiiq. intaasaan ku soo gabagabaynaynaa.
madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa sheegay in hoggaanka sare ee Hirshabelle uu baarlamaanka ku raacsan yahay go'aankiisa. bacda salaam shirkaynu maanta wuxuu ku saabsanay inaan bal isla aragno meesha ay wax marayaan doorashadii kala warqaadno guud ahaan waxaan ku wada qanacnay qaabka ay wax u socdaan guddiga doorashada iyo guddoonka baarlamaanka hawsha sidii wadaana aadaan ugu faraxsanahay maadooyda ka gaartay dadaalkiina sii wadaan leenahay insha Allah hadii la raalli ka naqdana doorashada 16 ay dhici doontaa 4 maalmood oo howlo farsamo ah oo guddiga ka dhinaaday darteeda loogu diray guud ahaanna waa isla qaadanay. Rashada madaxtinimada maamulka Hirshabelle ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa dib loo dhigay iyadoo lagu ballamay in la qabto 16 bishan oo ku beegan bilowga toddobaadka dambe. Cabdullaahi Muxyidiin, warbaahinta qaranka, degmada Jowhar. maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in la abuurayo waxbarasho lacag la'aan ah oo ay ka faa'iideysanayaan dadka danta yar ee ku nool gobolka Banaadir. gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Cabdullaahi Xaaji Erig ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqeynayo sidii loo hirgelin lahaa adeegyada aasaasiga ee bulshada gaar ahaan waxbarashada. waxyaabihii aan hiigsanaynay waxyaabihii ugu horeeyay waxay ahaayeen in ay helaan shacabka muqdishaawiinta ah waxbarasho lacag la'aan ah inay maanta noo bilaabato waxay noo tahay farxad weyn mana ahan tii ugu horeysay waxay noqon doontaa inay degmo walba heli doonto iskuul 2-3 annagoo wada shaqayn dhow iyo kaalmo fiican ka helayna wasaaradda waxbarashada oo ah aasaaska tacliinta ummadda Soomaaliyeed. waxaan rabaa in ummadda muqdishaawiinta ah ee gobolka Banaadir aan ugu hambaliyeeyo in ay heleen ama ay xaq u leeyihiin wax badan oo ay naga mudnaayeen. waxaana diyaar u nahay inay helaan ammaan, waxbarasho, caafimaad iyo wixii kale oo ka maqnaa. waxaan idin leenahay hambalyo dadka reer Muqdishaawi waxa heli doontaan wax badan oo anaga filaysaan. wali waxa daawanaysaan warka TV-ga qaranka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. iminka wararka naga soo gaaraya caalamka waxa ay sheegayaan dawladda Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay inay mamnuucayso gawaarida ku shaqeeya shidaalka. dalka Shiinaha oo ah suuqa ugu weyn ee baabuurta adduunka ayaa qorsheynaya inuu mamnuuco soo saarista iyo iibinta gawaarida ku shaqeeya naftada iyo basiinka. wasiir ku-xigeenka warshadaha ee dalkaasi ayaa sheegay inay bilaabayaan cilmi baaris ku habboon arrintan, laakiin weli lama go'aamin waqtiga uu dhaqangalayo amarkani. tallaabadani ayaa waxa ay hubaal ka dhigi doontaa isbeddelka weyn ee ku yimaada horumarinta ganacsiga ee baabuurta, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka warshadaha Shiinaha oo u warramaya wakaaladda wararka ee dalka Shiinaha Xinhua. Shiinaha ayaa sanadkii hore sameeyay 28 milyan oo geni ka ganacsiga baabuurta taa oo u dhiganta ku dhawaad 3 meelood meel caalamka oo dhan. Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa hore u sheegay inay qorsheynayaan inay mamnuucaan gawaarida shidaalka ku socda marka la gaaro 2040 ayadoona ay qayb ka tahay dadaalada uu ku yareynayo wasaqeynta iyo kaarboonka loo diro hawada. balse Shiinaha ayaa u muuqda in waqtigaasi waqti ka soka uu hirgelin karo, waxaana shirkadda shidaalka ee Volvo ay sheegtay in 2019 dhammaan noocyada cusub ee baabuurta ay yeelan doonaan dalka Shiinaha. ugu dambeynna Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay diiday in Mareykanka uu keeno dalkeeda hubka nukliyeerka. wakaaladda wararka rasmiga ee Kuuriyada Koonfureed oo xiganaysa afhayeenka madaxtooyada ayaa sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay ku tarax tagto xiisadaha gacanka Kuuriyada Mareykanka ee uu ogolaanayo in ciideedu uu keeno hubka nukliyeerka. inkastoo uu walwal ka socdo cagajugleynta wadanka ay dariska yihiin ee Kuuriyada Waqooyi oo marar badan tijaabisay gantaalada ridada dheer, haddana Yonhap ayaa u warantay in xukuumaddu ay u aragto hubka nukliyeerka ee dhulkeeda la keeno inuu xaalad daran gelin karo. aqalka cad ee Mareykanka ayaa sheegay Sabtidii la soo dhaafay inuu diyaar u yahay daadgureynta hubka nukliyeerka oo uu gacan geynayo Kuuriyada Koonfureed si loogu jawaabo daandaansiga Kuuriyada Waqooyi. Mareykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed waxa ka dhaxeeyay xiriir saaxiibtinimo oo dhanka militariga, laakiin hadda waxay u muuqataa Mareykanka inay suuragali karin in halka uu geeyo hubka nukliyeerka si loogu jawaabo Kuuriyada Waqooyi. warkii caalamka oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho.